ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashir Cabdi. Kooxda deegaankii ciidamada dawladda ayaa la xaqiijiyay in maanta ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helay degmadaasi ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab aysan ku dagaalamin oo ay isaga bixeen ciidamada dawladda ayaa gudaha u galeen oo halka ka wada howlgalo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi. Dawladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabashada degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya General Cabdullaahi Cali Caanood ayaa warbaahinta la wadaagay xogta howlgalkaasi. Saakay lixdii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo hoggaaminaya xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Runirgood. Runirgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa kasoo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkowthar oo dagaallo adag ay horay uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleeshiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 abne ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Runirgood iyo kuwa kale. Laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen lixdii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Runirgood. ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsibaa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa. Inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay, ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala bacsigaasna inaan helbo fiican kala hadlo. Degmada Runirgood waa degmadii u dambeysay ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle ee cadow haysta ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cirfiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxaa Heer Shabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe, ayagana insha allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa. Meelahaas ay u calcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgali lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan. Haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaas ma aha kuwa hadda fulinta ka jira oo kaliya dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kale diyaar garoobay oo iyaduna ay howlgal ka bilaabayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliya sektorkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishtu ay ka wada howlgalayaan. Insha allah guushaas yaanu maanta inii soo sheegaynaa. wixii dambe iyo dambe oo guulaha la gaarana waa inisoo sheegaynaa. Hambalyaan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Heer Shabeelle way guuleysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida Bushra Bashir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.